waxaynu ugu heelanaynaa haddaynu hore ka galno wax la yidhaahdo raising awareness dadka dhalinyarta ah in tawciyo la siiyo oo la baro masjidul aqsaa makaanada uu islaamka ku leeyahay walaalahay baa ka hadli doona waa qadiyad u taalla dadka muslimiinta oo dhan ay maanta ee shoulderkooda saaran tahay ay waajib ku tahay inay u hiiliyaan niman dhalinyar oo yuhuud ah iyo culimmadoodiibaa u orday meel kastay tegeen dadkay ka dhaadhicinayeen sidii ay sameeyeen si lamida waxa muslimiinta maanta laga rabaa qadiyadda filistiin inaynu ugu sacyo inakuna aynu ugu orodno marka waxaan ku bilaabayaa su'aal sidee baynu ugu hiilinaynaa masjidul aqsa ama qadiyadu filistiin sidee ugu hiilinaynaa marka la sheego waqtigan qarnigan aan joogno qadiyadu filistiin iyo masjidul aqsa waa laba shay oo la kala kaxayn karin oo isla socda waana saa waa inaan ogaano masjidul aqsa wuxuu ku yaalaa fi filistiin filistiin waa masjidul aqsa مثل الأقصى أنا وفي فلسطين مركز ديابة إنه هو نصرين إنا وإنه هو هيلنا إنا وحين هو هيلنا إنا هذين هو ركا قلنا وحلا إذا هذا raising awareness ضدك دلن يرتع إن توعي الله سيئو أو الله برو مسجد الأقصى مكان هذا وإسلام كل يهي ولا الله بك هذا الدونة إيه تاريخ لأولي يهي مسجد الأقصى muhiimadda muslimiinta u leeyahay waa in dhalinyarta la baro oo lagu baraarujiyo qadiyadda filistiin waxa ay tahay waa in iskuulada la tago waa in jaamacaadka la tago waa in koolajyada la tago qadiyaddani ma aha qadiyad nusraynteedu ay madaxa ka saaran tahay reer filistiin ama walaalaha maanta qasa ka dagaalamaya ama carab ay u taallo waa qadiyad u taalla dadka muslimiinta oo dhan ay maanta ee shoulderkooda saaran tahay ay waajib ku tahay inay u hiiliyaan sida ugu muhiimsan aan ugu hiilin karnaana waxa weeye tawciyada in la sameeyo oo dhalinyarta maanta iskuulada joogta jaamacaadka maanta waa qadiyadiinnii inaad qadiyadan fahantaan oo buugta laga qoray aad akhridaan oo siraacani wax yaay ogaataan nin baa wuxuu igu yidhi sheekha waxa uu la sheekaysanayay inankiisii waa inankiisii weeye inankiisu wuxuu ku dhashay dhulka reer galbeedka laakiin waa nin wadaada bal ka waran baa uu yidhi qadiyada qasa maanta waxaa ka jira waxaan maqlay baa uu yidhi niman argagixisada xamaas la inay joogaan xataa caruurtii muslimiinta laga dhaadhicin kari waayey oonu ku fashilannay inaynu fahansiino qadiyada falastiin marka waa in iskuulada la tago waa inaynu u dhigno oon fahansiino wixii la odhan jiray Balfour Declaration Balfour Declaration waxa uu ahaa arrintii 1917-kii declaration-kii ay sameeyeen British-ku ee loogu gogol xaarayay in yuhuudda la siiyo national home for Jewish ee lagu cadeeyay dabadeedna markii dambe 1948-kii dee waddan ay ku heleen ee lagu siiyey waddan ayna lahayn baa lagu siiyey su'aal kuma jirin marka waa inaan taariikhdaas waa inaynu barno waa in dhalinyarta la baro ee conflict-ga iyo siraaca maanta ka dhexeeya muslimiinta oo filistiin ay mathalayso iyo marka nimanka yuhuudda waddanka marka muslimiinta maanta haysta conflict-gaasi waxa uu hadda socdaa in ka badan 75 sannadood buu hadda socdaa oo siraacaasi maanta uu socdaa oo dadka muslimiinta dhibaatadaas ay maanta ku socotaa haddaynu muslimiin nahay waa inaynu fahanno siraacan dabeecada uu leeyahay siraacan kan ah iyo conflict-gan socdaa causes buu leeyahay mandiqada waxaan maanta dhibaatada mandiqada maanta ka jirta middle east-ga ama muslimiinta ama area-da maanta aan ku noolnahay middle east-ka loo yaqaano iyo dhulkan caalam islaamiga oo dhan mashaakilaadkan maanta ka jira causes iyo waxa uu leeyahay wax sababay baa uu leeyahay waxaa sababay waxa ka mid ah in niman yuhuud ah oo yurub laga soo ururiyey in runtii lagu beeray dhul ay muslimiini leeyihiin markii Balfour Declaration la sameeyay 1917-kii arrintaa waxa u sacayay oo u cararay waxa la yidhaahdo grassroots niman dhalinyaro yuhuud ah iyo culimmadoodiibaa u orday meel kastay tegeen dadkay ka dhaadhicinayeen sidii ay sameeyeen si lamida waxa muslimiinta maanta laga rabaa qadiyadda filistiin inaan ugu sacyo inakuna aynu ugu orodno waxaan xasuustaa man akhrinayay waxay u tageen prime minister-kii hindiya ee gandhi xilligaas markii aan xataa iyadoon la aasaasin marka Israa'iil meeshu la aasaasin
واحد هذا واحد وطن كربنا فلسطين ما وطن كربنا سؤال بويديو وحكويري سيدي بوطن وربتين باوري فلسطين انك هاي سكالبي دارين وارو انك وان لانا هاي سؤال بويديو وحكويري محا عطينا انا اللي ذهين وحيقو جوابين تورابا اللو شاقي دهين تورابا اللو شاقي وماشان واروكي موسى مركي مصر وكي من دوي من دي وحيقو جوابي او ويري بيبليكال بروفيس نصوص دينات دالكم قادن كرتينه ordo iga taga iga socdo waxaan aad u aqli badan buu ahaa waxa dadka marka dhalinyarada laga rabaa in arinta fahmaan crossiska iyo conflictiga siraaca maanta ka jirana ee mandiqadeena waxa sabab u ah arintaas sabab u ah in Israa'il lagu aasaasay 1948 kii dul ayna lahayn oo dad muslimiin laga qaatay ilaa haddana siraacaas uu socdo وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطرة يديدة نمانية ديت سيدة ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تايت بانجيغا إيادة جزياسين تا أكوسور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتين وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا